بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو مجاعي ويا هاي أحمد محمود فول مدوبي وحن ربعينا هلكن فكر كذا أن كديبتو أو قصة أبسن شركة دي بي وول هيشيس كلاجة شيء بربرة شركة دا صورة آد بنسو دويرنا وايد ميلا بدنو وطن كم إذا ويا لجة شيء سيدا بطلان أو كله سومالي لان ويا لجة شيء ومدة سومالية ميل وول بأي شوكتو waxaan anigu aan qabaa in ay baahi hayso oo maanta ay u wada baahan yihiin in ay wadanka ay ka sameeyaan shirkado heshiis ganacsi la gala laakiin waxa aan fikirkayga halkan ka sii cadeynaya oo u baahan in la qeexo in ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan ay ka sinaadaan xagga midnimada oo ay hadii ay shirkado ay la galeeyaan maxay tahay shirkada ganacsi hadii la galeeyaan hadii la galeeyaan ganacsi in Soomaalidu ay meel uga soo wada jeestaan oo aanay dhicin sidii maalintii dhawayto ninkii carabka ay hadlayay oo Soomaalida qaybna caayay qaybna umgareysay soo dhaweysanayay waxaan kaloo aan ka soo horjeedaa in Itoobiya ay Soomaaliya ay dilaasho xilligan aynu maanta joogno waxa aniga ila qumanayd in Soomaaliland ay la sameeyso xiriir wanaagsan oo hoose Soomaaliya sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ay markaas Soomaalidu ay noqoto mid iyada ay lala galo oo iyada ay ka go'an tahay in ay ganacsi geli karto ama ay ka bixi karto anigu taasan qabaa waxaanan qabaa oo soo dhaweynaya in cid walba u baahan Soomaaliya inay ganacsi la gasho cid walba u baahan inay maal geliso in xiriir lala sameyn karo in ummada Soomaaliyeed waa baahan tahay dhibaato ku jirta waxay u baahan tahay maanta waxa ay u baahan yihiin Soomaalidu cid walba caawiso inuu u baahanahay cid walbana waxaynu waxay tahay u fidinayna gacan saaxiibtinimo laakiin se ta koowaad ee loo baahan yahay mar walba inuu baahanahay waxa weeyaan in aynu isku xidnaano oo Soomaali oo dhan meel uga soo wada jeesato cadawgeeda assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh